caafimaad. Asalaamu calaykum raxmatullaahi barakaatu. Imi waxa joognaa gar adag gudoomiyuhu soo socdaa, dee waxaan igaga warramayaa bari. Horta waxaan iisheegay kulmiya bari inaan waxba idiin oolin oo ay aanu soo dhammaynay maxayda socdaalkii bari. Hadda waxaan ku soconaa magaaladii Hargeysa insha allah. Dee maanta waxba ma lihin, laakiin waa inooya jimcaha. Waan warkiga kooban idiin sheegay, laakiinse waxaan iisheegay shalay ceergaa u aragteen, lascaadoon u aragteen. Anigu intaan maray oo dhan iyo waddada oo dhanna alla waxay noo yaalaa ma jiray. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. War musaynu adereya Somaliland oo dhan baa oge.